shirka banbaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha xukuumadda hortabinta u leh gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, dincafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda, iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumadda ay ku shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijada ka soo baxday shirka madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Bambaha golaha wasiirada furma ee halkudhigiisa haddaa furnaanta iyo doorashooyinka ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaaradaha oo dhan laga rabo in barnaamijkooda ay ka soo dhex saaraan qorshe howleedkooda boqolka maalmeed ee soo socoto, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda ay ka hortegaysa wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka, si taasi looga hortagana golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadka kale ee shaqo. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 bisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha wasiirada kula dardaarmay inay horgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabku ay ansixiyeen. Waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka boqolka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islaana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Sidaad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka boqolka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyay marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyay howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. Sida aan ka warhayno xilliyadan oo kale, markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaab isku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa la idinka doonayaa in aad si miisaaman u filisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. Tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda oo ka bilaabata wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii lahayn ay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunna u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqayn oo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda 26 wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqo ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo, iyo afka qalaadna waxa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo lagu dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed bayna saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed bayna saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho. Qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aad dardargelin doonsaan runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanaya inuu soo koobo qorshihiisa qorshe yaroo kooban. Haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxa ugu horreeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo, iyo guud ahaan amniga
وزير محمود سيسو، ستار تي في، مقدشو.